madaxweynaha dalka suudan cumar xasan al bashiir oo ka mid a madaxweynayaasha ay raadinayso maxkamadda dembiyada caalamiga dahayg ayaa waxa uu haatan martiqaad ka helay dowladda dalka sacuudi carabiya halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shir ay yeelanayaan madaxweynaha maraykanka donald trump iyo hogaamiyyaasha dalalka carabta iyo muslimiinta madaxweyne bashiir ayaa sacuudiga u safri doona jimcaha sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda sudan ibraahim qandar wasiirka ayaa intaasi ku daray in uu rajaynayo in maraykanku cunaqabataynta ka qaado suudaan bisha n bisha toddobaad ee sannadkan wuxuu intaasi ku daray in uu rumaysan yahay in maraykanku u doonayo inuu caadi ka dhigo xidhiidhka kala dhexeeya dalkiisa suudan cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha ayaa la saaray suudaan sannadkii kun sagaal boqol sagaashan iyo toddobadii kadib markii xukuumadda suudan lagu eedeeyey dalalka taageera argagixisada madaxweyne barack obama ayaa saxeexay bishii koowaad ee sannadkan amar uu ku debcinayo cunuqabatayntii saarnayd dalka suudan obama ayaa arrintaasi sameeyey wax yar kadib markii uu ka degayey xilka aqalka cad ee looga arrimiyo dalka maraykanka ayaa wakhtigaasi sheegay in go'aankaasi looga dan lahaa in laga garaabo dadaalada xukuumadda suudan ee ku aadan yaraynta dagaalada dalka gudihiisa ka jira in ay wax ka qabatay sidii loo caawin lahaa dadka gargaarka u baahan iyo in ay xakamaysay argagixisada ubaama ayaa shan iyo labaatan toddobaad dib u dhigay yaraynta cunaqabataynta si dowladda suudaan ay u sii waddo isbedeladii ay samaysay maxkamadda caalamiga i c c ayaa horey u codsatay in madaxweyne albashiir loo soo gacangeliyo kadib markii uu ka qayb galay shir ay dalalka afrika ku yeesheen dalka koonfur afrika balse dowladda koonfur afrika ayaa arrintaasi ku gacan saydhay si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa waxay muujinaysaa in cunuqabatayntii dhanka safarada ee madaxweyne cumar xasan al bashiir horey u saarneyd laga qaaday maadaama uu martiqaad ka helay dowladda sacuudiga khalid fodhaadhi t v